Assalamu alaikum, ardaydeena Soomaaliyeed, meel kasoo joogtaan kusoo dhawaada Technology Form 1 oo noo socday. Waxaan maraynay dabcan bejka 82. Fadlan intaan casharka bilaabin, like ku bilow muuqaalka si uu arday kale u gaaro. Share grey, haddii horey aada subscribe saarina subscribe saar. Fadlan like, share, subscribe. Beeshka sideetan saddexaadan ka bilaabanaynaa working with objects. Objects ayaan ku shaqaynaynaa. Objects marka waa ashyaa sida ama jadwal ama sawir ama wax meel yaallo ayaa waxaa la yiraahdaa object. Markaan ka hadlayno Microsoft Word-kan, learn objectives casharka hadaftiisa. At the end of the lesson, dhammaadka casharka, the learner should be able to ardayga wuxuu awood u yeelanayaa demonstrate inuu soo bandhigi karo ability award to add picture to the document. Dokumentiga inuu ku dari karo sawir uu ku dari karo. Okay? Labo, show the ability. Wuxuu ardayga inuu tusiyo awooddiisa uu muujiyo to insert shapes oo muuqaalo qaabab sawiro qaabab kala uu gelin karo. And text box, your text box, Hawaii box, Okrala, in the document, document diga. Demonstrate ability. You know, somebody can avoid to create simarkasi or aburo to create and modify a table. Jadwal so same. Amo wahubi badal. Microsoft Word picture, kabilavana. Microsoft Word picture, hadiradan. Word. Adding a picture in sawir lagu daro to your document, dokumentigaaga, can be a great way, waa hab aad u weyn, to illustrate important information, si macluumaad muhiima aa usoo bandhigtay. Co, to insert a picture in the document, si sawir dokumentiga aa u gelisid, open the word, wordka fur. Wordka wuu noo furan yahay. Number labo, click the exact place where you want to picture to appear. Meesha aa rabtid sawirka inuu ka muuqdo, salaan karsarki halkaas hadda karsarka u yaallo ayaa rabnaa inuu maaragtay. In the insert tab on the ribbon, waxaan tagaynaa marka taabka inserti, insert tab markaan tagno, click the picture command. Commandiga la yiraahdo picture, ribbonka insertiga saaran, ribbon horaan usoo sharaxnay, insertigan taabkiisa inta noo muuqata waa ribbonkiisa, marka picturekaas ayaan click siinaynaa. Okay. To insert the picture, marka halkaas dhahno oo aan picture-ka aan click siino, maxaa noo soo baxaya oo aan dhahno tusaale picture-ka intaan kasoo qaadaynaa device-ka computer-kan maan kasoo qaadaynaa, mise waxaan kasoo qaadaynaa online, sawir online ah miyaan soo qaadaynaa. Labadaba midka rabtida tagi karta haddii online aad tahay online-ka. Marka waxaan tagaynaa this device aan leenahay sawirka intuu ku jiraa. Marka navigate through the folder where your image is located, dhex raadi marka meesha sawirka uu ku jiro. Then select the image, sawirkii dooro, and click insert. Insert markaas click see, the image will appear in the document. Sawirkii dokumentu ka muuqan doonaa. Tusaale ahaan hadda meeshani aan dhahno my pictures oo kale sawir ku jiro aan raadinno pictures-kan soale safil pictures-kan dhahno waxaa ku jiro waa zero. Ka laaba bag dhafalaarta camera roll-kan tag. Tusaale waxaa ku jiro sawirkana ku jiro dabcan aan sawirkan soo qaato insert aan dhaho. Marka insert markaa dhaho, sawirkii ayaa halkaas noo soo galaya. Marka waad yar yarayn kartaa dhankaa rabtid, ayaad sawirkaaga u yarayn kartaa. Okay. Dabcan sawirkii sidaa ayaa dokumentiga loo soo geliyaa beeshka 84aad. Shapes aan tagaynaa marka, waxaan samaynaynaa shapes qaabab ama sawiro yaryar oo iyagana maaragtay muuqaalo kala duwan leh. In Microsoft Word, programmishkan Word, you can add a variety of shapes. Shape ama qaabo kala duwan ayaa gelin kartaa into your document, dokumentigaaga. Guriyadan waxaa ka mid ah arrows, fulaaro, waxaa la yirahdo columns,
squares, stars, and flow chart shapes. Color cycling kita, nuhayawa marka wa kena, squares, square for guess, stars hidu, iya flow chart. Nuhayawa sin gilini na. Okay, to insert the shape, si an shape gilino, in the insert tab an tabi na marwulba, click the shape command yan click sin na, drop down of the shape will appear. Drop down key aya soo baxay meeshii wax soo baxayeen select the desired shape soo marka horta marka hore mar walba cursor-ka ku xukumaayo meesha cursor-ka uu yaalo ayaa ay u dhigmaya marka insert aan tagayna waxa leenahay shape waxaan raadinayna shape shape marka drop down key soo ka shape kan kala duwan ayaa marka meeshan ku jiro lines arrows and flow chart call out squana lirada star squana lirada all of the mid ka adoonaysid ayaad gelinaysaa tusaale aan soo qaadano tusaale kan oo kale aan soo qaadano okay oo shape kaas ah halkan muusku aa ku jiidayaa marka waa kaa shape kaas ayaan meesha dhiganaya okay shape kan hadaan rabin aan soo geliyo waa kan tusaale waxaan soo gelinayaa arrows falar hakan baa ku jiida meeshaan rabo inaan dhigo baa ku jiida marka move ku samayn kartaa waa warwareejin kartaa oo geesaha inta ka qabatid ayaa warwareejin kartaa hadba maaragtay dhinac ayaa u gudin kartaa shape-ka aa samaysay okay okay sawirkan waxaan rabaa inaan gedgediyo inta soo qabo bahkan keen okay meeshaas markuu saas u joogo dabcan mouskaad isku qabanaysaa waad wareejinaysaa okay marka dabcan waad yaryarayn kartaa geesaha inta ka qabatid muuska xoogaa taasiga noqday marka halkan calaamadaas muuska markuu sidaas ku yahay dhinaca rabtaad wareeji kartaa geeskan isagaa ka yaryarayn kartaa oo akad muuska xoogaha aana waxba sameynaynin hadda mid kale shape kale aan soo qaado tusaale ahaan let me put another shape tusaale ahaan kan oo kale aan soo qaato shape-kan aan soo qaato marka shape sidaas aa soo qaadan kartaa waad warwareejin kartaa hadba muuskaa ku xiran okay click and drag the desired location to add the shape your document waa aragnay sawirkii soo geli halka aa rabtid u qaado halka aa rabtid u qaado dhinaca rabtid u warwareeji okay dhinaca rabtid u warwareeji marka aa wareejinaysa meeshan koraa saaraysa waa in wareegani uu kuu soo baxaa markuu kuu soo baxo unbaad hadba dhinaca rabtay aada u wareejinaysaa hadba dhinaca rabtay ayaa u wareejinaysa okay waxaan filayaa inaad aragtay sida shape loo geliyo sida shape loo geliyo hadda kan waa wareegtay fiiri sawirkani waa wareeganoya marka idono kan wax ku dhaca kanaan tira dilad gareya kan aan soo qabto okay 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 dabcan marka waa sida shabskiisan oo ka okay activity-ga fiiray activity-gan ka shaqey open a new document document fur on the right side of the page insert cloud shape shape oo cloud oo kale daruur oo kale soo gasho daruur oo kale soo gasho taalaa new document ya tageynaa
اوكي انسرتي تك مرلو بحتى قيسا انسرتي ان وحل هذا الشيء وحكلود وكلا ان رميلا ان كسو صارنو اوكي درور درور وكلا رادي نسا يكولو موغضو ان درور تاسمح يكولو موغضو ومبات صوق شنيسا marka kana iska gashan bal wareeji marka waa kan good beeska sidatan iyo saddexad aan isla soo gaarnay waxa way waa table waa jadwal table jadwal waa very important table is made up of rows and columns table wuxuu ka kooban yahay xariijimo jifo iyo columns xariijimo tag tagan of cells is cell that can be filled with text kaas qoraal lagu buuxin karo and graphic ama sawir lagu gelin karo they are used waxaa loo isticmaalaa to set and present information si loogu soo bandhigo macluumaad in an organized layout qaab nidaamsan to insert a table si jadwal aad u gelisid in the insert tab click the table command insert tab aad tagaysaa then waxaa leedahay table aad leedahay marka click the table select the table command aad leedahay table command marka aad tagtid waxaa kugu soo baxay shaxdani select the number of column and rows you want from the grid meeqa column aad doonaysaa soo ana mouse-ka ku jiidaysaa hal xabo waa hadwa hal kolom iyo hal row marka waxaan doortay laba kolom iyo hal row saddex kolom iyo hal row afar kolom row hadaan rabaan hoos aan soo yarajiidaa laba row aan ku darsaday kow laba saddex afar kolom ay saddex row afar row okay meeqa marka hadda waa sii dayna marka waa kow labo saddex afar afar kolom waa kolom oo tusaale aad ku qorin kartid magaca kolom aad ku qorin kartid telefoonka kolom aad ku qorin kartid lacagta kolom aad ku qorin kartid taariikhda okay si hoos aad u tagtid mouse-kan waa ku tagi kartaa oo rooga labaa taabaa dhahaysaa marka magacii jaamac telefoonkii 7666 lacagta qol dollar taariikhda kowdii bisha koowaad laba kun labaatan iyo labo taabaa leedahay farxiyo telefoonka 777 lacagta boqol iyo labaatan dollar taariikhdii qoranaysaa kowda bisha labaad laba kun labaatan iyo kow saasaa u dhamaystiraysaa oo marka intani waa hal kolom waa kolom kale kolomka labo okay kolomka saddexaad kolomka kale afraad okay row marka maxaa waay jiifkan jiifkan ilaa iyo halkan waa row row wey inta waa row kale ilaa halkani waa row row wakaa kana waxaa waa row kale kow laba saddex afar shan rowa kolomkan waxaa la e b c d waa a one waay kan kan wuxuu noqonaa a two kan a three kan a four kan a five kan b one b two b three b four b five c one c two c three c four c five d1 d2 d3 saas waay saas magacaysaas kala yalaa okay tablekii waa inaga gelinay waxaa rabaa marka to delay a row or column of a table waxaa rabnaa inaan tirno column to delay the row aan tirayna ama column aan tirayna ama wax kale aan tirayna cell right click in the row or column you want columnka aad rabto inaad tirtid su-aalan columnkaan magaca aad right click leedahay then waxaa leedahay
delete, then select the delete cell from the menu. Halad marka kolonka darab inaan tirtiro delete cell ayaan leeyahay. Delete cell markaan doorto waxaan leeyahay delete cell from the menu, delete entire row ayaan leeyahay, column ayaan leeyahay, kolomka rabaa inaan tirtiro delete entire column, kolomkan dhan iga tirtir. Okay, row hadaan rabaa inaan tirtiro rowgan right click leeyahay, tusaale ahaan kan todoba kuqori ilaa halkaas, delete cell ayaan dhahayaa, delete entire row ayaan leeyahay, okay ayaan dhahayaa. Sidaas ayuu ku tirtirmaya, the row or column will be deleted, kolomkii iyo rowgii waa tirtirmi doonaan. Okay, activity-gan waxa ku yaala meeshka 86 waxaa waaye create a new document, document cusub abuuro, insert the table as it appears below, table-kan geli and save the document as table, samee save garaysa marka. Waxaa waa 1, 2, 3, 4 kolom, meeqa row 1, 2, 3, 4, 5 magacyadaas lagu qoray, number, name, city, grade. Then delete the entire data in the row, data dhan tirtir, delete the entire data in column 2, column 2 wax ka tirtir, draw by hand how table 1 will look like after step 3, draw table adirta ogaadaya meesha. Hadda markaan insert dhahay, insert markaan dhahay table, markaan dhaho draw table adira, table-ka caadi u sawiri karaa, qalinkii wataa waan sawirayaa table-kan sawirayaa. Okay, columns-kan sawirayaa, columns-kii ayaan sawirayaa, columns-kii ayaan u sawirayaa. Waxaan kasoo bilaabaa kor, waxaa la rabaa inaa hoos aa ku geysid, hal xariijin inaa hoos ku geysid. Okay, waxaa la rabaa inaad hal xaba ka dhigtid, hal xaba ka dhigtid, kow, okay, labo kolom, saddex kolom, afar kolom, rowgina sidaas oo kale unba u jiidisaa. Okay, okay, waa kaa rowgina sidaa oo kale ayaa u jiidanaysaa. Sidoo kale iraster uu leeyahay oo meel baad iska tiri kartaa haddii aa rabtid, labadan sela isku dhex furi kartaa. Okay, hal sela ka dhigan kartaa, okay, kanaa iska tiri kartaa. Okay, okay, good. Beeshka 87 isla soo gaarnay. Beeshka 87 wuxuu ka hadlayaa layout and printing, dokumentiga qaabka uu u yaallo iyo qaabka loo daabaco. Learning objectives, hadafta casharka, the student should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, kow, demonstrate ability to change, inuu awood u yeelan karo inuu wax bedelo, the appearance of the document, muuqaalka dokumentiga, using page layout, soo isticmaalaya page layout, demonstrate inuu soo bandhigi karo ability, awood to add page break, page-kii uu kala jaban karo and column in the document, uu dokumentiga kolomi uu dhigi karo, produce formatted document with headers, in dokumentigii header qoraal ciwaan kore iyo footer ciwaan hoose iyo page number loogu yeeli karo, use print option, inuu wax daabacan karo oo print isticmaal karo, overview udhac. In this lesson 10 students will learn, ardaydu waxay baran doonaan, beeshka 87 joogaa la soco, students will learn how to change, sida loo bedelo the appearance muuqaalka of the document ee dokumentiga, and look how to insert of the document, and look how to insert page break, sida page break loo sameeyo, local goy iyo columns dokumentiga loogu kolomyo loogu dhigo. Students will also become familiar with, waxay baran doonaan ardayda concepts, fikradda la xiriirto page header, page-ka in ciwaan loo yeelo kore, footer ciwaan hoose, page number, page-ka tiro number loo yeelo, and print option iyo daabacadda. Waxaan ka bilaabanaynaa page layout. In Word, programska Word, you can customize the page orientation, page-ka qaabku u yaalla bedeli kartaa, paper size warqadda cabirkeeda bedeli kartaa, page margins cabirka page-ka ayaad bedeli kartaa, depending on, waxay ku xiran tahay how you want your document to appear, sida aad doonayso dokumentiga inuu muuqdo. Page orientation aan ka bilaabanaynaa,
Word provides two different page orientation options. Laba khiyaariyo ku siinaya Wordka mid la yiraahdo landscape oo ah warqad dad jiifta iyo mid la yiraahdo portrait oo ah warqad taagtaagan. Landscape aneed maxaa waaye the page is oriented horizontally. Page kaasi oo jiifta ayaa loo sameynayaa. Portrait maxaa waaye the page is oriented vertically, si taagan loo sameynayaa. Okay, changing the page orientation si u bedelayna marka. Waxaan tagaynaa idin layout tab. Tabka layoutka, click the orientation, common amarka orientation aan click siinaynaa. Okay, in the page. The group, a drop down menu will appear. Waxaa soo muuqanaya meel soo daadanaysa. Click either portrait or landscape. Portrait ka dhigo ama landscape. Portrait iyo landscape waa garanaysiin, mobaylkiina iskale, marna jiifa ka dhigan kartaa marna. Sidaas oo kale waay. Marka hadda waxaan leeyahay waxaan joogaa layout, qaybta layout taab aan tagayaa. Layout taab markaan tago orientation kaas ay soo baxayso. Landscape waa midka hoose. Warqadda waxay noqonaysaa warqad oo jiifta, saas u jiiftay noqonaysaa. Haddii mid aan portrait ka dhignana warqad sidaa u taagan ayay noqonaysaa. Beejka 87-aad kaas ah. Beejka 88-aad waa beej size. Cabirka beejka ayaa rabnaa inaan bedelno. In word, there are several paper size. Dhowr nooc oo warqadaha jira, sida warqad letter, legal, A3 warqad la yiraahdo cabirkeeda, A3 larger la yiraahdo, A4 mid la yiraahdo, B5 mid la yiraahdo, iyo kuwo kale. Laakiin midda defaultiga ah waxaa waaye default size waa letter aan default ah. To change the paper size, si aad u bedeshid paper size, layout tabka tagaysa, size command ayaa leedahay, drop down menu waad usoo baxaya. The current page size is highlighted. Beejkan size-kiisa uu highlight gareysan yahay. Click desired predefined page size. Cabirka aaratid dooro. Soo marka waxaa waaye layout-keed joogtaa size tagaysa. Size marka letter aad ku dooro letter nu aha, waxaa ka dhigi kartaa tusaale ahaan A4 aa ka dhigi kartaa A4. Okay, daaradood waxaa ka dhigi kartaa B4. Warqaday ku xiran tahay B5. Okay, legal nooc adiga ka dhigi kartaa letter outdayna marka. Good. Page margins, cabirka bajka dhinacyada. Margin is the space between the text and the edge of your document. Margin waxa waaye faaruqa, meesha faaruqa ay u dhexaysa qoraalka iyo dhinacyada documentiga. To change your document to margin size, si aad u bedeshid cabirka documentigaaga, layout aad tagaysa, margin aad tagaysa, haddana predefined margin, cabirkii hore, cabirada markii diyaarsan ayaa midka qaadanaysa. Soo marka waa kale waa margin geesku jiraa. Layout taaban joogaa marka margin sisan tagaya. Marka normal ayaa hadda highlight gareysa. Normal maxaa waxaa waaye top warqadda kor waxaa waaye hal ay maaragtay soo durugsan tahay, hoosna hal, left hal. Marka kuwaas aan dooro daarna naaro waa ka dhiganaynaa. Waakana naaro marka waxaa waaye waa kana kor intaa yar ayaa ka banaan, dhinacaan intaana ka banaan. Okay, waxaan ka dhiganaynaa tusaale ahaan wide. Marka okay, waxaan ka dhiganaynaa tusaale office. Okay, marka normalkaana ku fiican, mar walba normalka ayaa ku fiican. Haddii kale custom margin leedahay, adiga ayaa ku qoranaysa meesha kore, waa ka dooranaysaa hal point. Cabirka rabtidaa ka dhiganaysaa don. Okay, adhe cabirka aa ka dhigatay. Beejka waxaa sisoo gaarnay 89-aad. Waxaa waaye page break. Beejka rabnaa inaan kala goyno. Tusaale ahaan beej baa qoraal noo ah, qoraal badanaa noo qoran. Tusaale ahaan qoraal aa noo qoran, qoraal aa noo qoran. Inta qoraal badan aan qori lahaa waxaan tusaaya koodkani. Koodkan waxaa la yihahdaa equal rand ayaa la yihahdaa. Brackada fureysaa, waa qoraal oo test tijaabaha ayaa rabnaa inuu noo soo baxo. Tusaale ahaan
8 ama 10 paragraph oral aan noo soo saar iyo 10 leen ah hakadaa mar walba dhex gelinaysaa bracketka ku soo xiraysaa intara leeda qoraalkaas tirada badan ayaa inoo soo daatay qoraalkaasaa noo soo daatay qoraalkan marka waxaan rabnaa inaan kala jibidho inshaallah aan qayb aan beej kala geyno beej brig aa layihahdaa okay the beige brig is the location of the document waa meel documentiga ka mid ah where one page ends a new page hal beej waxa ku dhamaanayaa beelka beej kale u galaya beejkan beej kale qoraalkan beej kale u galaya to insert a beige brig insert taaba tagaysaa beige briga leedahay ama control plus intera leedahay keyboardka adoo meel kale u taginba page brig will be inserted in document documentiga waxaa la gelin doonaa page brig ayaa la gelin doonaa qoraalkana su-aal halkaana joogaa marka waxaan leeyahay inserte waxaan leeyahay waxaan raadinayaa wax la yihaahdo page brig page brig waa kana qoraalkii marka wuxuu aaday page kale ayuu aaday okay qoraalkan hadda oo halkan yaalo qaybtana waxaan rabaa inaan brig kareeyo page brig page kale u aadaya columnsaa jira marka columns inaan ka dhigo qoraalkeena inaan u sameeyo column sida newspaper journalist oo kale okay columns are vertical blocks of text qoraal taagan waay in which text flow from the bottom of the one column waxaa waay kore kusoo bilaabanaysa to the top of the next kor iyo hoos leeban ah this commonly used newspaperka loo isticmaalo journaalka ama businesska iyo academic journalada academic ah iyo news letterska to add a column to document si column aa ugu dartid layout taaba leedahay column aa dooranaysa select the number of columns columyada aad rabti aad dooranaysa okay marka mar walba waxaan joogaa xaggeen joogaa insertean joogaa dabcan waxaan joogaa insert good maxaan raadinayaa marka maxay tahay waxaan raadinaynaa xaggeen lahay layout sorry waxaad tegeysaa layout tegeysaa layout columns aad dooranaysaa meeqa ka rabtaa laba column qoraalkii marka wuxuu noqday laba xariijin oo isdhinac yaalo sidaa ayuu noqday dadunta qoraalkaad haylaad garaysanaysaa markaa haylaad garaysatid waxaa iga dhigtaa columns waxaa iga dhigtaa saddex colom iga dhig waana ka badsan kartaa colomyada ka badsan kartaa okay marka columns tag hal colomaa ka dhigi kartaa dhammaantood sidaa kusoo celin kartaa waa colom kaas wuxuu ahaa beejka 89 beejka 90aad waxaan tegaynaa waxa la yihahdo beej hiidhar beejyada waxaan rabnaa inaan hal ciwaan oo dhammaan documentiga uu leeyahay inaan u sameyno hiidhar footer aa la yihahdaa word in the word you can display information on every page beej kasta macluumaadkiisa ayaad kusoo bandhigi kartaa your document by creating hiidhar a footer adigu sameynayo hiidhar footer the hiidhar hiidharka marka maxaa waay waa section of the document waa qayb ka mid a documentiga that appear kaasoo ka muuqanayo in the top margin cabirka kore while the footer footerkana is a section waa qayb of the document ee documentiga that appears in the bottom margin mar walba hiidharka koru ka muuqda footerkana hoosu ka muuqda hiidhars and footers are used in document waxaa loo isticmaalaa labadooda documentiyo to show certain information si ay kuu tusiyaan akhbaar gaar ah information included tusaale waxaa ka mid a numberka bejka dateka taariikhda magaca documentiga iyo waxyaaba la yihahdo footnote iyo endnote text entered in the hiidhar qoraalka la geliyay hiidharka or footer aan footer la geliyay will appear waxay ka muuqan doonaan on each page bog walba of the document to create a hiidhar or footer si hiidhar iyo footer aa u gelaysay u abuurtay insert taaba tegaysaa click hiidhar button hiidhar aa leedahay ama footer midkaa doontay then click edit hiidhar or edit footer common common dhiga edit ayaad tegaysaa type the information you want like the document title ciwaankaa rabtid sida ciwaankii when you finishna markaad dhamaysidna click close hiidhar or footer ama skip taabo soo marka waxaan leenahay insertian leen tagaynaa
waxaan tegaynaa marka waxaan raadinaynaa hiir ama fuuter oo kala hiidar aan tegi tusaale soo marka hiidar markaan tago waxaan leeyahay edit hiidar meeshaan hoose edit ku qoran yahay ayaan tegaynaa halkaasaan ku qoranaynaa waxaan leenahay bog qoraalkaana waxaan leenahay tusaale ahaan warbixinta sanadlaha ah ayaan leenahay taariikhdaan iska gashan karna haddaan doono iyo wixii dheeraad ah okay kaloos ayaan leenahay marka kaloos markaan dahno warbixinta sanadlaha ah wuxuu ka muuqanayaa bejkan iyo bejka dhammaan bej walba bilowgiisa uu ka muuqanayaa haddii aan fuuter rabnana sidoo kale insert aan dhahno meesha hiidarka hoostiisa fuuter aan ka dooranaynaa waxaan leenahay tusaale ahaan marka edit fuuter ama kuwan midkaan rabnaan ka dooranaa edit fuuter soo marka halkaasaan gelinaynaa waxaa qoray cali okay kaloosaan leenahay halka fuuterka marka intuu ka muuqanayaa meel walba oo hoose bejka meeshiis hoose ayuu ka muuqanayaa hiirar iyo fuuter waa sidaa tuisarti preset hiidar oo fuuter preset hiidar iyo fuuter bixineeda waxaa waaye hiidara diyaarsan iyo fuutera diyaarsan inaan qaadano waa markaan inserti tagno waan hiidar tagno waxaan tegi karnaa kuwaan waa diyaarsan yihiin ayay markaan kilig siino halka qoraalka unbaan ka bedelaynaa titlekii aan qoraalkeen qornaynaa dan wix kaloo meesha ku qoraynaa kaloosaan leena sidaasaa laga wadaa okay bejka sagaashan iyo koobaad waxaan galaynaa bej number waxaa la yihahdaa bej numberaan bejka gelinaynaa number oo gelinaynaa bej number can be used waa la isticmaali karaa automatically number each bej si bej kasta uu number ugu yeelo your document unusually placed in the header footer site mar walba waxaa la dhigaa headerkii footerkaa la dhigaaya to add a page number si page number aa udarsatid inserti taabaa tagaysaa page number aa leedahay oo by the top of the page bottom page meeshaa rabtidaad dooranaysaa close header or footer aa dhahaysaa mar marka waxaa leedahay inserti marka aad tagtid waxaa leedahay page number markaad tagtid top of the page baa ka rabtaa okay bottom of the page maa ka rabtaa intee ka rabtaa top of the page aan rabaa xaggee ka rabtaa top of the page bidax maa dhigay mise waxaa dhigay dhexda mise midigaa dhigay okay waxaa dhahdaa midka hoose tusaale ahaan dhexda iyo geli okay wakaasaa bejkas kaloos iska dheh bejkan wuxuu qaatay number one okay bejkan wuxuu qaatay number one bejka ku xigana wuxuu qaatay dhexda number labo ku qorantay bejka ku xigana number three marka okay bejka sagaashan iyo koowaad ayuu ahaa kaasi okay waxaan galaynaa bejka sagaashan iyo labaad printing documenti inoo qoranaa rabnaa inaan daabacno printing produces hard copy wuxuu ku siinayaa hard copy ku siinayaa ah output of document inuu documentiga kuu soo saaro to print a document si aad documentiga u daabacdid in the backstage view from file tab click print halkan file tabaa tegaysaa waxaa leedahay print ayaa halkan ka raadinaysaa control bna waa la dhahaa print markaad dhahdid waxaa kuu soo baxaya you can choose the following options halkan kore waxaa laga doortaa printerka kugu xiran computerka good meeqa koobiya ka rabtaa halkan inta number koobi ayaad halkaa ka dooranaysaa okay then setting ayaa jiro qeybtan settingka ah maxaa lagu daabacayaa print all page bejka dhan maa lagu daabacaa mise waxaa ka rabtaa current page bejka aad taagantahay mise waxaa leedahay customer leedahay oo adaa gashanaya sidoo waxaa leedahay page number four iyo daabac ama three iyo daabac midkaa rabtid ugu dambeynna marka waxaa leedahay botoonkan print ay ku qoran tahay ayaa tegaysaa printerkana waa inuu computerka ku xiran yahay warqadiin ay kugu jiraan activityga marka open new document documenti cusub fur write brief information about your school
معلومات سكول كاد قر بيج لاي اوت كتاك هير الفوتا ويا البيج نمبر ويا لكن انت ايان كسو قبل قبين ان قبتن بيش كساقشان الى بعد انت ايان كقلق دونو بيج كساقشان افراد وحاذا كي تقع سيدا اي نامن قليو